kulan dhex maray banka dhexe ee Soomaaliya iyo eedaha ka shaqeeya hanaanka maaliyadda isla markaana socday muddo 2 maalin ah ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xalin lahaa dhibaatada maalmihii dambe ka taagan qaadashada lacagta $50 oo ay diideen qabashadeeda shirkadaha qaar ee ka howlgala Soomaaliya. Gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi ayaa kulanka kadib waxa uu la hadlay warbaahinta isagoona sheegay in cid alaale cidii diida ay ka qaadi doonaan tallaabo sharci arrinteeda waafaqsan. In laga bilaabo maanta uu bankiga dhexe amray in la soo codsiiyo qaadashada iyo bixinta $50 ciddii go-aankan u hoggaansami weydana uu la xisaabtami doono bankiga dhexe. Waxaanu kaloo isla qaadanay in ciddii qaadan weyda ama aqbali weyda bixinta iyo qaadashada $50 ama lacagaha kale in loo soo riboodo ama warbixinteeda loo soo gudbiyo bankiga dhexe. Qaar ka mid ah maamulada shirkadaha oo kulanka qayb ka ahaa ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya ay fulinayaan amarka ka soo baxay banka dhexe ee Soomaaliya. Waxaan aada u dhiirigelinaynaa oo kale in aan cidna lagu eedeynin ee qof kasta oo asagu iska bilaabo inuu qaato lacagahaas inuu qaato asagu iska bilaabo. Ururka bangiyada haddaan nahay waxaan fareynaa dhammaan bangiyada ka tirsan ururkan ka tirsan inay qaataan hirgeliyaan lacagahaas inay hirgeliyaan. Mawduuca ujeedadiisu sidii dadkii ka horreeyay u sheegeen waxa weeye waxa in la qaato lacagta $50 ah waayadan dambe xoogaa wahmigu ka yimid iyo lacag kasta oo sax ah oo dalka taala iyadoo laga rabo dadka ka shaqeeya xawaaladaha inay raacaan formalka ama qaabka loogu talagalay tilmaamaha annagoo tixgelinayna islamarkaana la fulinayo nidaamkii bankiga dhexe iyo go-aankii shalay ay gudoomiyeen bankiga dhexe maamulka bankiga dhexe. Runtii farxad weyn inoo tahay inaan ka soo qayb galno kulankii maanta halkan ka dhacay oo xoogga lagu saarayay sidii loo socodsiin lahaa lacagtii $50 oo baryaan culaysku ka jiray. Runtii waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo anagoo ku hadlaya magaca shirkadda Hormuud inaan waafaqsannahay awaamirtii uu soo saaray bankiga dhexe. Arrinkanu wuxuu gunaanad u ahaa shirar soo socday waayadan oo Central Bank uu hoggaaminayay xubnana ay ka ahaayeen dhammaan hay-adaha ka shaqeeya lacagta. Ujeedkiisana uu ahaa sidii lagu socodsiin lahaa lacagta $50. Sahre Cabdi Xuseen, Warbaahinta City.